بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا وضيال كسود وذا برنامج جابن نوجه اللي دونه إن شركة عيد الكاسي تركيا أو أكو كل ميان إن هجميال ديميد وككل يميد ملا بدن عالم ككم دا وحا قبل كان أوهايو كغا قيب غلاي شيخورسيد نوح أو أفهيين كا دلد مساجيد قبل كا أوهايو إسلام مركان إمام كا مسجد كا أبو بكر الصديق نمغالا دا كولومبوس أوهايو شيخورسيد أو إمين كا إلا تاغن وحان كواليسان دونا أما وحكا ويدين دونا وجدد شركاسي إيوحي كسوا بحي شيخورسيد مركا أوغو هرسو كسوا دوو إسان تي في ودوا هاي وانا إديغا مهد علين يهوشاد مجتمع سوماليا دو هاي سان شيخورسيد دوان وحاد كا قيب غشي شركة دعيي دالكا تركيغا ان وجيد كا شركاسي ادو نوفا فاهيني ان واد محاد سنتاي ديق ان شركان رنتي وحو اها شر اغاسن كيسو اي سكالا هيد مؤسسة دالي راديانة اسلاميك سنتر كتال ميريلان او اه مؤسسة اسلامية تركيش اه ان ده فركي دونا او سميي مدحوين اردوغن لفتيسا een dawladda turkiga marka caasimadda u soo dirtay marka haddii u arkaysay 25 qof ee ah hoggaamiyasha muslimiinta ku nool mareykanka kuwaasan anigu aan ku jiray een waxaan la kulanay madaxda dalka u sareysa culimada dalka u sareysa ahmiyadda shirkeenuna kulli waxa u muhiimsanaa oo ahaa bal in xasaradan ka dhixtaagan dhanka xiriirka dalkeenan mareykanka iyo dalka turkiga oo maanta runtii tusaale ama model u noqday caalamka muslimiinta in runtii aanu khafiifino aanu ka shaqeyno iyo inaan u noqono buundadii isku xiraysay ee dalka turkiga ama dalalka kale ee muslimiinta iyo dalkeenan mareykanka in inta badan culimadu ma waxay ahaayeen kuwa ka yimid dalkan mareykanka mise waxa jiray culimo kale oo ka imaanay meel kale gudisa ee dhamaan culimadu waxay ahaayeen runtii culimada mareykanka yimid waxay isugu jireen marka imaamiyo la yaqaano waaweyn dadkii aasaasay muassasadka u waaweyn dalkan mareykanka sida ICNA iyo MAS iyo ISNA iyo CARE waxay ahaayeen dad la oran karo waa visionaries iyo hoggaamiyeyaasha muslimiinta dhanka kalena waxay ahayd diversity ama qoomiyado kala duwan si loo arko in meesha ay ka muuqato muslimiin marka Soomaalida ana ugu jiray oo ana la igu daray marka la fiirinayo shirkan ma waxa la isdhihi karaa waxa idin soo dirsaday dhanka dawladda Mareykanka maadaama culimadu inta badan dalka Mareykanka ay ka yimaadeen ma la dhihi karaa dawladda Mareykanku qayb ay ka ahaydina shirkaas aadaan maya runtii qayb kama aanay ahayn laakiin iyadu runtii way soo dhaweysay hindisihiisa iyo juhdigiisaba waxa iska lahaa dawladda Turkiga iyo muassasadkeeda Islaamka waxayna istuseen in مجتمعا مسلمين تأمر مريكو للهجان كودو وقبل لباح للدور لباح له وكقاضن كرو بل إن ليش سو دوي لبض الضل ما دام أدون كم أنت أنت بضن ونقضي أدون هل حافظ بل إنه جام يشا مسلمين تو أي يجو دنشريال أما سفير ونقضان دولة ها مسلمين تي أصلهان ككلي مادين مركز دولة دم مريكو كوي سو دوي سي لكن قبل قابدي سيدو حشقاء كم عن الحين وهجاج مددي الشركات السعودية محاد كوضع هذا الشين وحيابي قد كدو دنس محيو بناي وحانو لكل الناي هرتا وحانو شركة تجني مالك الدور شذا قدام بيسي وحا رنتي نلجوسو ريتشي لما مقالوا ينكي دبلدك وكد عي إردوغان مركو جوليستي سي أن أو أرجنا بل نظام كديمقراطية مش كتيرة وحانو أرجنا دت كتركيا إن بقول كي بس عشان يأفر أي عذيين أرنتا صرنتي عكسي كوا sawir ka yaala dalkan mareykanka oo ah inuu madaxweyne Erdogan ama mujtamaaca turkiga ah in dad wax abuuriya een sidoo kale in wadanka shaqada uu abuuray sanadkii u dambeeyay Yurub oo dhan oo isku daray aanay abuurin dadka aan la kulanay waxa uu muhiimsanaa in madaxweynaha iyada oo saacadihii u dambeeyay wax isbedelaan oo labadiisii la taliyay uu noo soo diray aadna runtii uga xumaaday inay u suurtoobi weydo xafiiskiisana lagu qaabilay wasiirka arrimaha dibadda aanu la kulanay xarunta daraasaadka ee golaha u sareeya aanu la kulanay muftiga u weyn dalka Turkiga oo runtii qof kaba culus ee Erdogan yaanu la kulanay xafiiskiisana lagu qaabilay waxaanu la kulanay wasiirkooda warfaafinta waxyaabaha aanu ka wada hadalnay saddex wajib ay lahayn midka koowaad waxay ahayd doorka anagu aanu ka qaadan karno xiriirka dhulalka muslimiinta ee dalkan Mareykanka anagu og nidaamkan hadda wadanka Mareykanka jiray madaxweyne Trump uu hoggaanka ka yahay ciriiriga ay galeen mujtamaaca muslimiinta midda labaad in wadankeena Mareykanka aanu u sheegno in saaxiibka ugu fiican ee uu yeelan karo dalka muslimiinta uu Turkiga yahay marka la tixgeliyo heerka sinaanta dimuqraadiyadda iyo waxaas waxaan la kulanay xarunta daraasaadka iyo arimaha muslimiinta
xaruntaas dhowr farac bay leedahay daraasad ku wajahan arimaha Yurub ka jira kuwa ku wajahan arimaha ka jira ma aragtay dhulka muslimiinta een waxyaabaha masalan anigu khaas ahaan anaga wada hadalnay wasiirka arimaha dibadda waxa kamida dadaalka ay ka wadaan dhulkeena Soomaaliya ee waxyaabaha kale oo wada hadalnay waxa kamida in la hagaajiyo een xiriirka ka dhaxeeya muassasadka islaamka ee dhulkan ka jira Mareykanka iyo dalka Turkiga iyagoo yeelan kara iskaashi xagga dhaqaalaha ah iyo xagga min xadaha waxbarasho ama scholarshipyada in ardayda la iswaydaarsado markaan u soo laabano waxyaabaha ka soo baxay shirkaasi een farriintii aad xambaarsanaydeen dalkan Mareykanka madaxdiisa ma u gudbiseen hadaas u gudbiseen maxaa kaga soo baxay een wali umaanaan gudbin qaar naga mid oo ku hariba jira meesha daraasaduna way socotaa een ballan baan qabsanay waxaan sugeynaa marka loo yeero waxa inoo qorsheysan Washington inaan aadno oo marka xaruntaas Diyanat Islamic Center liira ee Maryland ku taala oo madaxweyne Obama uu booqday madaxweynaha Turkiga Erdogan uu daafurkeedaba iska laha inaan isugu nimaadno ma aragtay mas'uuliyiinta Mareykanka ugu sareysa ee qaabilsan arimaha muslimiinta ama foreign policy makers ku waxa arimaha inaan isugu nimaadno daraasadii aanu ka soo qaadnay iyo fariintina aan gudbino marka een ballan baa inoo maqan wayna inoo soo sheegi doonaan marka la fiirinayo ee dalkan Mareykanka ee madaxweynaha iminka ka taliya ee Trump waad ogtahay in muslimiin caaybka heerka ay ka taagan yihiin dawladdiisu message-kiin sidee baad u dhaqan gelin kartaan hadii aad soo dhameysaan daraasadaas waa run runtii dareenkan muslimiinta ka dhanka muxal islaamofobia la yiraa inuu aad cirkaysu ugu shareereey waliba waxyaabaha lala yaabo waxa ka mid ah anagoo meesha joognay dhacday maxkamaddu inay meel mariso muslim bank ama xayiraadi dadka muslimiinta lagu soo roogay waxyaabaha runtii wasiirka arrimaha dibadda isdul taagay waxa ka mid ah in dawladda Mareykanku ay ogaato mujtamaca muslimiintu inuu yahay mujtamac taariikhi ah ama historical community la yiraa oon dalkan marti ku ahayn midda kalena suuqa maanta adduunka ugu fiican ee dalka Mareykanku uu ku haysto adduunka inuu yahay dhulalka muslimiinta ah ma aragtay wanaagga iyo soo dhoweynta mujtamaca muslimiintu meeshan ku helaana inay tahay midda xiriirka dalkeenan Mareykanka ee dhulalkii aan ka nimid kor u qaadaysa fariimaha runtii wasiirka arrimaha dibadda sida khaaska noogu soo dhiibay middaasaa ka mid ah waxaan kaloon ku dari lahaa runtii dhammaan dadka meesha isugu yimaada marka dhowr qof laga reebamay intooda kale waxayn dad jiilka jiil waddankan ku dhashay oo cadaan iyo madow ah dad qaarkood ahaan jiray la taliyaashii madaxweynihii hore sida Bush ama Obama arrimaha muslimiinta kala talin jiray marka waxaa isla waa dad miisaan culus ku dhexla dalkan Mareykanka oo fariintooda ay meel mari doonta hadii la yiraahdo markaan gabagabadii u soo gudbo shaqorseed shirkan waxa uu noqonayaa shirku ugu horeeyay oo culimo noocaas ay ka qayb galaan adigana Soomaali ahaan waxaan filayaa inaad tahay shaqsiga kaliya Soomaaliga oo shirkan ka qayb galiyay ma isdhihi kartaa shirkaasi waa uu ka soo bixi karaa ama daraasadan waa ay ka soo bixi karaan wax isku soo dhaweyn kara wadamada Turkiga iyo Mareykanka oo aanu ognahay xiriirkooda iyo weliba cilaaqaadkooda halka uu maraya iyadoo weliba dalka Turkiga lagu xaglinayo inuu gacan siin badan ku hayo wadamada Islaamka runtii aad baanu ugu rajo weynahay in daraasaadka aanu keenno uu labada dal aad isugu soo dhaweyn doono durba waxaanu aragnay waxna farax geliya oo ah annagoo xagga joogna inay nala soo xiriireen xarumaha daraasaadka dhulalka muslimiinta u qaabilsan ee Washington ku yaala oo runtii ah xarumo afkaarta ka soo baxda ay saameyso hoggaanka dalkan iyagoo yidhi tallaabadii ugu fiicneyd ee la qaadi lahaa marka la eego isu soo dhaweynta dalka Turkiga ama dhulalka muslimiinta runtii maanta meesha loo baahnaa laga bilaabay maadaama dad Mareykana oo labadii dhulba fahmaya daacadna ka ah ay hoggaanka u hayaan intaa waxaa dheer sanad walba waxaan ka hayn doonaa hoggaamiyaal kaloo yaryar si marka iyaguna dalka Turkiga loogu soo wareejiyo u soo arkaan qaybna uga qaataan dadaalkan labada dal isugu soo dhaweynaya markaanu ka gudbno Mareykanka iyo Turkiga Turkiga tagtay meelo badan ayaad ka booqatay weliba jaaliyada Soomaalidana waad la kulantay Turkigu waa wadanka ugu horeeya oo gacan bini'aadanimo siiya dalka Soomaaliya muxuu ahaa sawirku ku soo baxay runtii waxyaabaha shakhsiyan aan arkay waxaa ka mid ah maadaama qofka kaliya Soomaaliga ahaa markaan la kulmayna qof walba waddanka uu asal ahaan ka soo jeedo ama waalidiinka ay ka soo jeedaan baa la sheegayay dalka Soomaaliya ka soo jeeda markaan yiri waxyaabaha cajiib gali waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda runtii wuxuu yiri ma la socotaa in safaaradda ugu weyn ee adduunka ku leenahay ay tahay dhulka Soomaaliya
waxa kale oo ii sheegay inuu og yahay in madaxweyne Sharif xilligii uu joogay ee dalka Turkiga uu ino soo gurmaday wuxuu noo sheegay inuu og yahay in gabdha fara badan oo Soomaaliyeed ay gabdhahay dhaleen u bixiyeen Istanbul taas oo tusaysa runtii miisaanka mujtamaaca Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dalka Turkiga waxyaabaha runtii aan arkay waxa kamid oo kale waxaad moodaa qofka Soomaaliga mar walba inay ka jecel yihiin ama ay ka soo dhaweysanayaan dadka kale jaaliyadeena Soomaaliyeed waan la kulmay nasiib wanaag waxaan ku aaday habeenkii xurriyadeena waan ka qayb galay mas'uuliyiin kale oo dalkeena ka timid baan isku aragnay marka waxaan oran karaa runtii safar dhinac walba guulka ayuu ahaa adi adi aad umahadsantahay sheekh qorseed waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga aad na siisay idinka mudan waan idiga mahadcelinay hawshaada adi aad ayuu umahadsantahay sheekh qorseed nuux oo asoo ka qayb galay shirka dhacay dalkaasi Turkiga oo ay ka qayb galayeen culimo ka timid dalkan Mareykanka iyo waliba daraasad ay sameeyeen dhinacyada Turkiga iyo waliba Mareykanka culimada ka socotay sheekh qorseed waxa uu inooga waramay dhinacyo badan oo la xariira daraasadaasi iyo waliba kulankiisii uu la yeeshay jaaliyada Soomaaliga ee dalkaasi Turkiga iyo waliba saameynta dawladda Turkigu ay ku leedahay Soomaaliya tani intaanu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono daawadayaal waxaan idin leeyahay nabadiina